dhaan ma jeel la cadow maamada gabadha la dacweysan la sheegay inuu aniga iyo maamada hooyaday muddo adi 2 sano ku dhawaan dacweysanahay horta dayba 2 sano gaarin waaba ku dhow dahay dad meel iska imaadeen aan la aqaanin oo maamada iyo gabarteeda boloodkaanayd adeerkay waxaan ugula dacweynayaa adeerkay meel yariis saas degan yahay sababta ay ku kaliya 2 bulood ay ku haystaan maxaa waaye museygan hadda magaciisa ninkan ugula dacweynahay waa musey jiraankayna colool xumo waxay qabtaba iska qaban oonba aniga aanba shib aan iska nahan haddana innaka layna la soo dacwey hadday hooyaday gacan dhaqaada faadumay wuu ku dacaynaynaa iska joog laleeyay dadka jiraankaa iyadoo saas tahay ninkan awal hore dushiisa nagu soo jeeda waddo kalaas maray boloodka markay waddada laga xirtay ninaa meesha gatay ninkii guryaal iyo aduun isku dhistay ninkii markaas meesha gatay waxaa dhahay ilaa islaantan jid layga bixi waay si hooyaday loo tuugay intaa soomaali la iskugu soo noqonay ayaa waddo loogu bixiy boloodka haddaaba loogu bixi intii hore oo waddada loogu bixiy mihin inta kalena waaba ku darsaday ninkii hadda imaada waa la arki karaa kiyoska agtiisa ku yaala waxaa hay-adaha dhistay maalintii lagu dhisay hooyaday laba beri dhammaan laga tuugay hadda kiyoska gudihiisa faatima aadan mursala magaceeda ku qoran hataa waraaqii canshuurta bihas 2006 deeheed maamadaa gada jirta waa haysaa dowladda waxaan ka codsanayaa inay hooyaday waa lagu ciyaaray waa la gatay horta hooyaday ninkan waxaas badhay maamada iyo gabarteeda maamada inuu aanu meel saaro waa ninkan bulood ma rabo hooyadaysba rabaaba 6 saacadood nima askar u keena dowladda waxaan ka codsan lahaa inay xaq samayso annaga hadda markaati waa naloo diiday wax hadda isaga markaati waa meeqaasana intaasoo sunaan tagna wax hal maalin markaati la imaadana dhahayna ma arki sayda jalle cabdullaahi cumar ali dhaa aniga waxaan inta ka caddaynayaa faadima aadan mursul inaan isla degannahay 29 sano 27 sano ma arkin dood ayadaa ka socoto oo qof wax ku haysta ma arkin laakiin hadda muddo laga joogo sanad 12 bilood waxaa dhacday inaan ninkii diriskeeda ahay caas dhahay boloodkan anaga iska leh marka dambena waxaa dhacday inaas dhahay haddana bilaabay ii soo qaadatay tooribaay jidkii iila fadhiisatay toorida ayada ahayd boloodkii lama geynin xakaamadda laakiin waxaa la geyay tooridii haddii jeer bataalla haddii jeerna waa mar kasta waa la iska qabsadaa waxaa la dhahaa tooribaay soo qaadatay 12 bilood inaanta xirna markaati ka cadlima lama dhihin ninkii iyada bilaashka ku haystay wuxuu markaatida aas ka dhigtay ilmihiis asaga walaalkiis dhali oo iska kala keenay garbo qoolley dhuxun dhurwey barwaaqo midka kiiska qoraana waxaa isdigayay gariifyo haddii jeer annaga waxaan la yaabanaa islaantan hadda maalin 5 biri laga joogo waa la xiray iyadoo iska dukunoo salaad ilaahay dukunoo allah akbar loo xiran ayaa la qabsaday oo la xiray waxaa loo qoray tuuriya qoran waa islaantii salaada dukunaysay goormay tuuriya soo qaad goormay salaada dukud jaajka oo xukuma xakaamadda xukumo markay su-aal la yidhaaha ninkan su-aal weydiiyey tuuriyad u qaadatay la yidhaaha war tuurida meeshan kaaga dhuftaa markaas su-aal maaha buu dhahaa markii war markaan kugu dhufunay oo aan tuurid kusoo qaadanay markaati meesha ma joogtay warba waxaad su-aal maaha u dhahaa waa jaajkii cadaalad meesha ideed ma taalla gabadhaas haddii jeer jaajka naftiisa waa nin oo lasoo qarashgaraystay oo meesha la keensaday ma aha nin xaqullaahi iyo sharci ku taagan jaajka iyo buskuutaha iyo turjubaankoodaba gabarta ayadaad waxay ku xirantahay gardarra xun ay ku xiran tahay oon ilaahaygi subxaanka qaadirka ay ugu furteen ay ku xiran tahay gabarta ayada eh anti muslim eh oo hadalkan hadda maqlayso dhibka ayada ha la baaro markaatida gabarta meesha ninka u keensaday ha la arko
marka inta gabartaas ehelkeeda oo ka naxayso ha ilaa ha baarto dembiga lagu haysto ma lagu haysto dembi intaanu diriska afarta koora jirto waa markaati dowladda waxaan ka codsanaa gabartaas bilaasha lagu haystaa ninkaas waa nin aaqaramoog ah tu sharci tu islaamnimo waxba asgala garanaa tu kristan iyo tu islaamba ma kala garanaa ninkaas ay gabadhaas xornimadeed soo siis baloodkeedii tooridaas ma bajirto xornimadeed gabarta u soo celi ood soo dha laga soo xoreyd ninkaas barkaatida beenteena laga dhaaf maana raxiin ani waxaa la yidhahaa dhaqan aadan xasan waxaan joogay meeshaan ilaa qaxootigi intaasaan deganeen faadumo aadan mursal maalinkan meesha anoo gabar ah oo joogay ilaa intaan aan isla joognay waxaa waaya baloodka iyadaa iskale ninkaas gardaruu ku haystaa waxuu ku leh ma laha gobol yar oo jikoonigiis iyo gurigiisa dhexdiisuu fadhin jiray wuu orday wuu dhul ballaarsaday wuu durqay wuu durqay wuu durqay waa ka qaatay haddana kii kale hadda fadhiday ayuu usoo socdaa marka waxaa waaya dowladda way tagtay way tagtay way tagtay wax wax u qabanayo ma leh wax ilaahay unta wax u galayana ma laha dhibid ka fanaan wax u qabanayn dhiyo aan wax u qabanayn dhiisi aan wax u qabanayn waxay ahaydoo cali roobaan wax u qabanayn maxay ahaydoo majuumbaan wax u qabanayn wax ilaahay unta wax u qabana ma leh cali balaag haddii loo taga wuxuu ku leeyahay intay la geyna intee loo wadaa maxaa lagu sameynaa uu leh aniga hataa waa u tagay waxaan yidhi ninka maamadan way xiranta walaalo waa la wataa saan u dhahan xagee la geyni wuu yidhi xageena loo wadi xageena la geyn haddii la wado maxay ahaydo uu yidhi gaaris haddii la geyn maxay ka dhibi marka wax ilaahay unta qaadi ma leh uu yidhi marka waxaa waaya adduunweynaha dowladda dowladaha waxaan ka codsanaynaa maamadaas inay dhulkeeda usoo riddo maamada ay caawimaado maamada cali rooba hataa loo sheego adduunweynaha laga tangaaseeyo la sii deeya oo maamadaas dhulkeeda loo qabto oo waxa kasta loogu xee murug intaana ugu filan annaga jiiraan ahna murug wayna dishi muhurina ma hoyanna dhib iyo rafaad waa u dhimanay wax ilaahay unta oon qabanayna maleh saa u soconna usii soconna kabaha waa naga dhammaadeen waan karnay waxaan rabnaa cali rooba ilaa marsaala ilaa dhiisi ilaa dhiyo ilaa santa roo bahalkan jaashkan maamada liqa oo gadana oo kala gidina inay maamada soo fasaxaan oo maamada waddankeeda loo sadeeyo afrika inbeshina inay nagala cagumaadaan rabaan maamadaas waa dhibootay annakana waa la dhiboodnay maxaan ku raadaaye nin girifi uu ku imaaday nin barwaaqo fadhi nin dhuxudhurwey fadhi nin garbo qoolay fadhi hal io jeera aaduqtaan saa ugu maada wax ilaahay abuurta oo wax adduun wax lagu haysta maleh baloodkaas wiil ma qabta laba gabdhood oo ree baadiye bisaadad iyuu ha laga dulqaadaa layi waa laga xoog badan yahay ilaahay baa xoog leh wax kaloo lagu dilaaya ma leh ilaa maxaan ku raahdaaya 30 sano iyo inta iga horreysa ay sheegtay aa intaas lagu daba gumaaday oo la daba socday oday jiif dad kartiis iyo kabtiis waa isku daasha ma aqaanaan meeshaan wax laga qaban laay dowladda kenya dhuuntaasay wax ka maqashaa masaakiin ma taqaan allaheed alla indhaheed waa ka sharan yihiin islaantaasaas u eg oo tiibkaas oo waayeelka oo dheyli 24 saac meeshaas lagu soo gabagabaysana oo carabka been sheega iyo carabka run sheega waa lakala aqaanaa kilaa kisaa meeshaa lagu soo xiraa dhuuntaasay ka wada hadlay dowladda kenya dhuuntaas ninkii 10 shilin ay qaadan wixii wax qashay iyo wixii sidoo horey tumankaan ugee ilmaadkii lixa ku dallaca ka baxsadeena oo intay midida gashay iyo gurgur kalku usinaysa waxay midii ay wadataa qoriga ay jabsanaysa oo jabsanaysa oo ilmaha u jabsanaysa xalda masaara ii wadataa wuxuu qarabka baangada ii wadataa ujeesaad ma kasayna annaka dhibaana haysta adduunweynaha waxaan ku cusanaynaa inta islaan oo mutul maxamedka aan ku cusanaynaa masaakiintaas dhulkooda loo soo celiyo xoriyadeeda loo soo celiyo xoriyadeeda waa lagu tuntay dhulkooda waa lagu turtay waa lagu taqrafalay arrintan arrin adduunweynaha taabanaysa waa tol ay taabanaysa waa duqdaan dadna waa u dhashay dadna waa ka dhalatay waxaan codsanaynaa maamadan oo maskeena oo intaasoo sanad meesha deganeed ayaa dhulkeedii lagu qabsaday markii dacwo ay dhacdayna cadaalad ma ay helin xagga dowladdana cadaalad kama ay helin xagga jiifna cadaalad kama ay helin xagga dadweynahana cadaalad kama ay helin maalin kastana xerag ay mudataa marka waxaan codsanaynaa qofka waa qof masaakiin waa qof haween inay maaragtay loo naxariisto oo dadka muslimka ah oo na maqlaaya qoftaas waa rafaadsan tahay
waxa uu qabanayo lama hayo dawladdana waxa way cadaalad kama helin jiif cadaalad kama helin dadweyne cadaalad kama helin ma garad dadkii oo dariskii ayagana cadaalad kama helin.